anagu horta haddaan hore bandar baylanahay burcad wax la yidhaahdo shuqul aan ku leenahay ma jiro, waxna nagama gelin, raallina kama ahin. Dadka sameeyo hadda dariskan ahaana raalli uguma aanan ahayn, annaguna inay dadkayagu sameeyaan nin raalli kama ahin. Oo arrintaasi waa arrin aanu kulli ka wada simannahay, oo baddayda maanta 1600 oo tirah waanu ka shaqaysano reer badeed, maana meel kale dhaqaale nooma yima. Baddaas iyo miyiga wey labada bayna waliba ma inoogu yimaadaan. Marka arrinkaas annagu waxa weyn waa ku aysannahay, diyaar maanu ku nahay, wacyigelinta waa diyaar. Anagu haddaan reer beelanahay burcad badeed ma ahayn, inanagama gasho dhaqankaasna ma beliyima. Barnaamijkan waa soo dhaweynaynaa burcadbadeeda, Puntland ma anfacdo burcad inay ka dilaacdo. Ilaahay dekaday khayraad baan kuman haystay, waxyaalaha yarar oo harsan oo khaladaadka ah oo yacni dadweynu ay tabanayaanna wasaaradda iyo dowladda cusub oo hadda Puntland ka dhalatay bay la jaan qaadayaan. Tan burcadbadeedkana waxa weye dadkayga waa ka wacyigelinaa. Sidaa ogtihiin, burcadbadeed waabay waddanka soo gashay, dhibtii iyo hawshii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii ay saamaynta ku yeelatay raadkeedii weli waa ka harilayaa Soomaaliya. Waa laga nastay in muddo ah degmada Bandar Bayla waagaa horena burcadbadeed waxbaa kaga jiray, laakiin waxa weeye go'aan bay ka qaadatay, dhibti iyo khasaari ka soo gaaray, ama dhimasho ha noqoto, ama dhaqaale burbur ha noqoto, ama fadeexad ha noqoto, ama mid diin ka baxa ha noqoto, intaba waa laga waantoomay. Waxaad moodaa haddeer degmada Bandar Bayla inayan wax burcadbadeed haba yaraatee aysan ku harin. Ragga degmada Bandar Bayla u dhashana ayan u hanqaltaageen. Degmada tanu waxay ku tiirsan tahay dhaqaaleheedu saddex arrimood. Arrinta koowaad ee dhaqaalaha Bandar Bayla wuxuu ka soo baxaa wixii ka soo baxa khayraadka badda. Tan labaadna wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Tan saddexaadna wuxuu ku tiirsan yahay beeraha. Beeraha waa tan saddexaad. Beero badanna ma lihiin dhulka qaybtiisa beeraha degmada. Markii la fiirsho khayraadka badda baa degmadu wax soo saarkeeda u muhiimsan. Waxaad moodaa burcadbadeed hadduu asaasmana wuxuu ka bilaabmaa dadka xeeba joogta ah, xeebaha buu badanaa ka bilaabmaa. Maxaa yeelay dadka xoolo dhaqatada ay xoolahooda ku mashquulsan yihiin, waxooda neefkooda gataan, dhaqaalkoodii iyo raacyadoodii hawshooday ku mashquulsan yihiin. Hase yeeshee ninka badda haddii badda uu ka shaqaysanayo loogu yimaado, waxaa suurtagala 100% in ay dilaacdo burcadbadeed. Waxa weeye magaaladu waxa weeye aad bay uga shaqaysaa howlaha burcadbadeeda iyo wacgelinteeda. Bandar Bayla wax shaqa ay ku leedahayna ma leh, dadkeeduna shaqo uu ku leeyahay ma jiro. Maamulkeeduna aad buu u shaqeeyaa oo waxa weeye guud ahaantiis dadkuna wacyigelinta u lawaa qabeen. Waxaan kaleeto rabaa inaan halkan wax yar ka yiraahdo. Magaalooyinka nala midka sida hadda degmooyinka loo sheegayo koonfurta naga xiga sida Eeliya Garacad iyo kuwa kaleeto aysan saameynba oo bariga Puntland gadaal naga xiga, dhammaan in waxa weeye arrimaha la iska kaashado, wacyigelinta la badiyo, dad allicid allicidii lagu malaynayo hawshaas inay ama ku lug leedahay ama ay waxa weeye laysi yiraahdo ciddaas ma garanaysa waa baalkii in laga hortago. Waxa weeye haddii wax laga qaban waayo, af wax laga qaban waayo dowladda loo sheego iyo laamaha ammaanka iyo maamulka markaa meesha ka jira.